مريحانك عندها انت كساران بيد دغه دامر كرايا يا عندها يا افك كشبا عيد دغه يقويا عيد انان غرانين بدد كان سوماليدو بيلهي كتر كم ككوبن يهن او ميد ولبا وحد يابايس لو سميهو او مريحانك او درن يحي ايو انك يرا نوغ شيكي dhowrkaygin buu dhabarkaygu galay isagoo jaqaqaqaqale oo mid kale isku tuuray oo mid kale qabsay kuwi anaga sheeganayay ee naga soo horjeeday kuwaas aanu khaldan ee ilaa iyo afweyne kafeegi ugu dambeeyay kula dhuftay maxamed siyaadar kuwaas baan ku khaldan halgan kuna khaldan dhaca iyo mirihiisa dambe libina la sheegto aan idil haydo la sheeg uu iskeley abu abu dadka oran jiro andigiisa samariya ka yare dabeed imisa tartan ku wadi مركز سيد وحير ان اورتا شيكو رسميه ايام محمد عسنا الاحمرتي انيو كلينا ما هنا كل دي رغ بدن بو مركز دنبه او اديق جيري او ان وها سيرتا شيكوين بدن او هلغان كا كدوغنا او كل ان املاينيو believe me wax yar ee fuma isan karayaan mala dadka qaar ayaa jiray horta maxamed xase habeen galab ayaa aan in yar ka horaysiye ayaa anago sal cadaad leh haysana ayaa gurmad u yimi in weerarta yimi dabadna waa intii ka farxatay iyo ciidan dhan oo la soo dhuray oo 24aad dabada cadaad xiradan la yiraahdo lagu uruubiyay oo dabadna la soo ambabixiyay oo la yiri qabta meeshii kaydkii wuqooyi waa inaan qabtaan dabadna maxamed xase ciidankaas buu ku jiro geed deebla laga soo qaado inaan yero markii hore orphanage-ka xamar laga soo qaado dibadna dareeska loo galiyo xagan loo soo qaadayo dhowr afar bilood meelahaas ay la ciidameeyay oo ilaa 17 jir mid ah oo raaxa ku koro haddii halka orphanage-ka lagu abhiintu geeyay lagu waxna lagu barayay nool wacna ku noola wuxuuna ahaa nin intuunan dheer yahay dheer oo qurux badan markaa waxay dacday madaafiic baa timi si fiican baa loo soo fakiray waxaa la yidhi soo saldhigii iyo buurtii gudaheedii kuma jiraan ha waa in artillery horta lagu bisleeyaa urud madaafiic oo jiri ka yimi oo 9 madfac ah 4 da'sodona 4 85 ah iyo 1 hoobiyo oo 420 ciidanka kale laftiisa hoobiyaasha ee aan madaafiic lahayn hoobiyaasha AD2-ga iyo AD1-ka waan ku qabsanay meesho laftooda way siteen dabeed ciidankaas baa habeenkii markii dambe in badan buu soconayo gobolku dhacay leedkiisa aragnay sahan baa la diray nin magaalada maayar ugu magacaawnaayo imikaanan magacisi garanaynina waa noo soo waramay wuxuu yiri meeshii aroorta kuma tigi karaysaa ninka la yiraahdo faarxif soo dhowr ninka haystay na way soo arkeen in meeshii dee uchud wabaachud degeen dabeedna waan garanayaan ina maydo loo ina maydo la taliya urka saddexaad ahaana abaandulihiisa ahaa waanu tagnay waxaanu tagnay iyo way sacado oo taliya guutadayada ahaa odaygaad adeerkaya oo dee ragga dee xabiibka aanu nahay aanu isu nahay ah xuseen dheere oo ayaamaha aanu soo galay runtii xuseen axmed guuleed oo dee nin raa'iba ahaad oo cajiib aho hase ahaatee hawa gadiskii dadkii qandhooday oo ayaamaha marba dhacaya oo haddana dadaalayo kacaya ayaanu meel yaroo dooxo laag a isagu ku jira u tagno markaasuu nagu yidhi waan garanayaa allah naxariistee wariyaal sayid caliyow idiin tilmaamayay maayo dagaal waxaad yeelaysaan haddii waagu inoo beryo oo madfac ugu horreeya inagu dhaco
intaynu ku jirno iyo inta xariyo yihiin iyo inta soo buura kumid ayaa lala dhacaya waa 5 kilometer ayay waad garanaysaan waa istabti halkan aynu joognay xariyahan iyo magaalada ku jirmayno waa in caawa la gaara waa runtii soo cidirno notilmaamay miso aan أحمد ويس عدى يو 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 يوسف ميدل أي تلي يو فرح فيشو ومرك عن حلقة رهي نسها مضى يو حولها ون دي مرك يورب أن ننسرك الحقين ونقوين معلي ناها ويا أرقى أي ضبان نوحي نغطى إنا أنان هبا يراتي أي سيدا الله نحسين مجاهد حسين أحمد قولة شاقي إنا واقو نوغو برين أورك يجي صدحا دو آن وضع دمين أورك كوبا دو آن وضع دمين سنعاني أوركينا لش عضيو آن دمين صدح ذي دا برخد إن عيدي نقرح عدي أنك لما هو بو أيا لو قيدي يوسف ميدل يا أحمد ويسعدي gaadiid ka markaa imanka noo jooga ee aanu iyaga ka qabqabsanay oo dhawr baroon iyo hadii selfka lagu dhufto waa maqlayaan isagoo aan dhaqaaqinba waxay nagula ballameen socda dooxa oomanta meelaha u dhow ee kaymaha iyo dooxyada ugu tirisa nin iyo geed marka la kala garto saara weerarka islaam markaas taakulada biyaha iyo rasaasta iyo waxa la dawxii imkaniyad aan u baahanahay waanu idin hayna ilaahi baan ku dhaartay bi macni kelima sida ay yiraahdeen waan garanayaa iyadoo daga xabadii wali sii soconayso xoogoodii laakiin aanu kicinay ayaan arkay iyagoo nala taagan oo sharub gaariga u wado oo soo dejiyay yaa biyaha raba iyo شد هذا وير كيف نلصق عليه؟ and هرت الدجال كا أيان كوكا بنا أو كل شيء كبدن الحياة أنا أنت إمك أنت ودافينك جيوني محمد عسجد قالوا لا أو تمعتك اللي يرا قرعي قالوا كبت تمعت باب تمعت باب اللي يرا هذايو لا إيه لا هرسن كرو إيه لكن براقة أيو and aan soo wareegayo inaan ka yar cadba qorigiisa u haya aan ku soo leexdo keen qoriga oo waa ii diibayo qorigii markuu ii diibay ayaan idhi waryahay ayaan khasladii ka jaro saasaan weego waxaan isidhi rasaas tobana buu ka riday dabeed imisaa tirtaan ku idhi markaasu idhi wax yar aan dhowrin adigu markaa keliya ma su dee dhinac walba waa la maraya dhowr ninba aan markaa imika raggii maba xusuuste nin mooyaane sheeka dhigay mooyaane maxay ahayto dabeedna wax baan su-aalay saas baan khasada u riixo markaasuu yidhi markaasaan geedkiina saa u eega yaad ku riday suu yidhi halkaa intaan saaray ayuunbaa saa u riday waan eego markuu ku xarakaaday qorigu geedka uu jijabiyey lama de waxa fiilka yara sarsare ayuu dildilaaciyey san saaweego rasaastii uu riday qorigu dhinacu ka tuurayo iyo qorshihiiso dhan waan garanayaa saasan u soo riyay 9 qasar bay noqdeen dabadeedna annagoo tuban oo aan la hadlayo ayuu nin ciidankayaga ahaa ragga noogu waaweyn ahaa malaa nin aanu ka weynayn macaltalayayaasha oo loo oran jiray maxamed magciisa wanaagsan laakiin suulcayn lagu naanaysi jiray oo reer hargeysadii hore suulcayn u yaqaaneen lambar haddana loo yaqaano oo naanaysa badan oo riwaayada oo aad komiigaho u sheeka badan oo egshimaysta ah oo dee nin weynaho de sida la yahay madaxiisu waa fooda intaasaa cirra ahayd xaggan waa madow xaggan bahal kalaruu mariyey xaggan kalarkanuu mariyey waa gebigiisu madaxiisu waa tuut ilkaana sekad baa maqan il waliba intaasay leegto waa nin argagixisa ayaa halkaasoo kalena kasoo laabtay
anoo kiira saag anta u haya ayuu soo dhaqaajiyo igu yidhi ahmed kaysow ii dib aabo aabo dadka oran jiro andhigiisa samariya ka yare la xawla walaa quwwata illa dhowrkaygii buu dhabarkaygu galay isagoo jaqaqaqaqale oo mid kale isku tuuray oo mid kale qabsay waa ruux bay samarimayn sida soco oo aan aabo ka daadee waa inaan kiira argagixisad ku samayso adigu qoladaydii telescope gaari meesha laga aan baabuurteenu ka qabsanay kamid ahoo yuusuf ilaynin leeyahay iminka dekedda jooga mt da aan ku ogaa oo mujaahid qiimale ah iyo nin ismaaciil kacase loodhan jiroo dhintay oo qolyaha saadka iyo noo jooga xagga dambe gaari ay markaa aanu saadka u qabsanay oo aanu markiiba intuu yuusuf ilayo markaas isaga iyo ismaaciil kacase iyo fuuleeno qoladii baanu dhiibay waa bal sii socdo gaariga xaggaa inoo geeyo wax inoo saarsaara alaabooyinkiiyo dayna kaa yarna haya waa kaxeeyeen annagu madaaficdii waanu kala mid baanu dheeraysana daqiiqad waxaan ku idhi saasaan saacad sii koyaan sideed iyo labaatan minit markii ay socotay minitkii sideed iyo labaatan sagaal iyo labaatanaad waan garanayaayo badankoodu dhabarkay jeediyeen iyagoo aan baqadirirna ku jirin weliba waan argagaxay ciidanka kacay wallaahi inaana marnaba intaa mooday waan ku soo noqonay horta maxamed yaraan wadaaya maxamed yare sidii baa taliskii lagu geeyey annagu madaaficdii maanaan baabuurba maanaan soo fuulina waanu soo lugaynayo waxa weeyaan cadowgu haddii aada libin sido oo uu kaa daba yimaado dee wax waliba waa dhacaane oo baabuurta layska fuuro layska kolonyaysto dee wax waliba waa dhacaan in libintii lagaa baabi'iyo oo rag baa ishaysaan marka waanu daba lugeynaynay waan garanayaa dee maanta waxaye axmed way sacadda aada uga muraara dilaacay sidaan u daalay iyo labada qori iyo rasaasta aan ku raranahay sebenkiiyo ah kaa dabeedna nin iminka ragga waaweyn ahaayo waxba magaciisa sheegi maayo nool ayuu ku yidhi war ka qaad inanka yar sebenka ka nasi suu diidi aad buu u cadhooday oo aad hadalo adag uu ku yidhoo macal habaar ku jiro geerida nolosha lagugu dhaan buu yidhi waxaagan xoog gaalaho aad iyo aad si adag ula hadlay dabeedna waxba igama qaadine waan iska soo qaatayo oo in yarkii mar allaaliyo markuu suulcayn arko ayuunbuu kooma geli gaadha ilaa iyo aanu suulcayn u keenayo yuusuf maydal baa ku yidhi adeer waxba ma cunno waxba cid ma yeelo maxaa lagugu yidhi waanu badnaynoo geed hoostii annagoo hilib cunayno reer cadaadley iyo dadkii deegaankuna buuraha intay markii hore u qaxeen tiyo yaryaroo buuraha oo hilib macaan noo keeneenoo aada iyo aada aanu ayaami dambe mafsuud u nahay ayaanu ayuu yuusuf oo markaas maxaa lagu yidhi markaas waxaa nalagu yidhi mareexaanka indhaha intay ka saaraan bay dhegaha daamur karaya iyo indhaha iyo afka kaga shubaan ciddaa dhegahay gooyaan cido aanan garanaynba dadkan soomaalidu ee beelahay ka kooban yihiin oo mid walba waxaad yaabayso lagu sameeyo oo mareexaanku u daran yahay ayuu inanka yaraa nooga sheekeeyey waxna way qashaan waxba ma qalanno waad arki saddex nin iyo afar nin oo waaweyn baanu ugu caqli celinay suulcaynna waar inaan kaa yar oday faseexa buu ahaa nin markaasu isna yidhi aabo waxba ma cuno waan kula kaftamayay faqash xun baad ahayd waan yaro kacsanaa wakaas ilaa iyo inankii yara horta sebenkii rasaastiisii baan ayuu iisida jiray hargeysuu nala soo galay markaan ana yuusuf maydal iyo xeryaha warshadda kabista aanu ku riiqanay ciidankayagii quwaddiisii waxay ku baaba'day
أي نمان مش اللي هو شدة كبيستة إيو كوبية طبناد إيو دبدا عداد إيو سودان إيو أفريقيا كنتوناد إيو تضب حرو دهينو مش أنا ها وآن لبجيلين بيجا أيانو فضك وقادنا مركا مركي الدمبة محمد يري أن لا قاضي لا وعيجي الكلنا صبار سكدي سكدي سد بليها وطليها دبجال ورنشري ومركا آن بابور تبى مرتشين جيل وملاك أرو رتشين aan iyo halka qarta jeexnay oo nala geeyay message-ka saddex habeen halkaan lagu nasiiyo xoolana lagu qalo si fiican loo galayo baabuurteeda dushisa lagu siinayo roob badaayo shiraacana loo xirayo aan allahun xariste kulay 700 nin waxaan oo ina meedal iyo aaniga iyo mahadilka casi allah raxmaan rag badan badan waxaan ku saarnayn gaari huruudo 6 wheel onen ilaahay jannadi geeyay ilaahay jannada geeyay ina jaambir loo oran jiray in ina jaambir kaahin loo oran jiraan malaynaya oo kulay wqooyigan u dhashay hargeysa saad muusaha nin xoog weyn haayo wan garanayaa wallahi dushu ninka ka qaban ama kili kili inaan cid la qabanayn marka laba qof ninka dhulka ka soo qaaday ee ay aan labana leeyahay dusha ka qabteen day la rag waaweyn baan u hayne wallahi kaliye buu ama ku saaraya ama dusha oo gogoshaada ku dhigaya oo aanu mar quran sanaynin ilaa iyo uu na dhigay kaan barwaaqo oo gurigi dirgeed weyn oo nalo siib diyaariyay uu na dhigay ninkaas waan wali waan xusuustaa siduu noogu shaqeeyay noo daryeelay sagii allah raxmad ee maxamed garlo deele in anagu deelka in isku waajibaan oo ciidanka yar dhaqtarkii maxamed axmed cali allahun xariisoonay caqiib la ahaayo dadhiya en marka waxa weeye waxyaabo badan baa ku duugnaay horta inanki maalintaas uu naxdin gooyi al aakhir waxa aan u dhiibnay maxamed kaahino maalin haya yar meel ay hanu soo maray baanu ku nidi adeero inanka xaqaasaan ka qabannay koobaad duu iminka tagay anagu naga dabay imi aaniga ina jaamac geelle keysa cali warsame rag badan oo xaqa aanu ku tagnay ayuu naga dabay imo anaga ka qabannay cadaad lay oo hargeysa la tagnay ee oo dabeedna kala soo baxnay dabeedna maxamed wuxuu yiri xaqaada doonaysa xamar baan doonayaa buu yiri dabeedna wuxuu yiri anaa ku kaxaynaya anaa ku diraya booda dheere meel ay han tagaya ninkaas naga diray la xeer siiye oo inankii yaraa waxay islaan ganacsato oo dadkii u raaci ku jirtay nagu tiri oo jinow la yahay een magaceedii imka aan u maleeyna inuu caanka ahay shaari shaariya qof walba oo xamar yidhaahda meel halkaas aan tagaya markii aanu tagnay ciid waliba cidii taxi kareysata iyo cidii meel dhowtay inankii yaraba kixiyay oo wada taban taabiyay waan xiriiri doonaa rabadaantii 12-kii baan xagga damaan ku soo dari doonaa aanu si fiican u xiriirno raggii bay saleen saasuu ku badbaaday maxamed yare ciidina wax ma yeelin wax alaaliyo wax aan wanaag ahayn oo nala kulmay waana laga yaabaa inuu daawanayo isagoo ciidanka soomaaliya dowladda shariif baa igu dambeysay marka sidaas buu ahaa ninka maxamed yare arintiisu rabadaantii 2012-kii ayaan lambar 61 iyo wax ugu horeeyaan saa inuu ahaanu malaynayo ayaa soo garaacay ishaaiga may markaan taraawixda ka soo baxay dabadna waan qabtay salaamu calaykum calaykum salaam iyo warran axmed kiiso nabado walaal iyo warrano ma fiican taho ahaayo ni waa kuma oo wuxuu igu yiri ma xusuusataa maxamed yare maxamed yare markaas baan ku yiri maxamed yare maxamed yare markaasuu yiri maxamed casa ma garanaysa markaas saarani maya ma ninkii a walaala ahaydeene cadaadli ka qabateen weerarta ka qabateene ha wariya maxamed walay waran oo sidaa telefoonkayga u hesho markaasuu yidhi xamar baan joogaa telefoonkaaga waan helay gabadh berigii geeddeeble inala joogtay oo halkan xamar timi oo guri ay leeyihiin mooj waxay iibinaysee dee hawshii wuu ii sheego aan la qabtay oo magacaalahayd baanu ishelay ka waran hargeysaad joogtaan baa laygu yiri caadaasaa maraysaan waa wanaagsantiina maxaa xilal haysaan waxaa la yidhi siilaanya imanka axmed siilaanya guddoomiyihiinii ay berigii ayaa haysta madaxweyne ka ah
deedinkum magasarada haystaan ciidamada haystaan bal ii warama waxaan doonayaa madaxtooyada ayaan jooga sheekh shariif marka kaptan baan ha iyagu xilliga darajada weysiteen laakiin nolol ma qabno waa iska sil musharfi aan malihin deena diin soo guuro ayaan doonayaa xaasna walaal ha afar ruur jira waka dabadeedna markaas baan waramayo anagana nin waliba dabadeedna waxaan ku yiri maxamed wax alla wax xila oo nin ciidanka ka tirsan iyo nin xaruntan jamciyadan soo yaal jooga mooyaane wax xilaho wasiirana aad sheegayso iyo janamadan ma hayno anagu oo maxaa dhacay markaas uu yiri inankii اقسم بالله العظيم وقادن واي markii dambe wuxuu igu yiri warman nimankii dawladdayadii dhamay ee gaasas kala hayd ee qayba la hayd nimankii iga qabtay weerarta ee yara ee dawladdiiba ayaama gudahood xagga kale u rogay ee aakhirna ku guuleystay riday meel walba jabhad kale ka soo galiyay ee qorshayaasha lahaa haade oo dawladda jeermankiina hayo ayaan jeermankeena hayo ila naga mid buu noqday ayaa ayaydan xilal ka sare haysanin waxba ma hayno baan ku yiri wixii waa nalala yeeshay waa nalaga badsaday dibaddaanu ka joognaa raggii aynu is haysanay ayaa nooga badan iyagaanu taxtal amraknahay amarkooda soo maad garan wuu qaadan waayay dee meesha iskaga taga buu yidhi meesha haddaa waxna idiin iman maayo anugu waxna idiin soo daran maayo isagoo dhiigu ku kacay markaas baan ku yidhi aan u yar caqli celiyo aan ku yidhi walaal adduunyada halgan kasta iyo tacab kasta oo qaran la geliyo waxaa ugu dheef yaraatay inta u dhibtoota keliya mid baanu dugsanaynaa wixii aad ogeyd ee aadna raacday ee aanu guura bahalaynay iyo jiiddii iyo jidaashii aanu marnay iyo kabihii aan labaatanka casho la bixinayn waxaanu ka haynaa wixii aanu diidanayda adiguna aad nagu raacdeen naga mid noqotay aabaanu ku qabannee ayaanu haynaa oo horta dhibaatooyinkii jiray xilligaas xadheen oo guushii shaqaysay hase ahaatee kii naga soo horjeediyeen kiina dhinaci taganaba waa nala yeesheen waana naga badsadeen waxaanan kuu sheegayaa raalli baanu weliba ka nahay aad baanu raalli uga nahay dadka ka soo jeeda beelaha awdal iyo sanaag bare iyo sool iyo beelaha gabooye iyo ee aan ahayn saaq inay wax nala yeeshaan oo nooga badsadaan dantaa kalifaysa gabanimadaa ku jirta laakiin kuwii annaga sheeganayay ee naga soo horjeeday kuwaasaan u khaldama ee ilaa iyo afweyne kafeegii ugu dambeysay kula dhuftay maxamed siyaadbar kuwaas baana ku khaldama halgankuna khaldan dhaca iyo midhihiisa dambe libina la sheegto aan idi lahaydoo la sheegto wuu iska leeyay waxaan ugu caqli celiyey dawladdii nimankii halgamay ee reer afghanistaana islaamka sunniga ah ee xaqudirirka ahaa markay libintii gaadheen bay saddex kala noqdeen halgankii dawladdii rasuulka sallallahu calayhi wasalamna ha ahaadee halgan aan dabadiisii iyo guushiisii laysmaan dhaafinin maba jiraba dibu baan taariikhla caalamin islaam haddaad raacdo reer bani ummi cismaaniyiintii saxaaba taabiciintii saa u sii raac cidaan iska hor imin ma jirto iska hor imaadada yaryar iyo in nalooga badsado iyo waa wax sunaan nolosha ka mid a raallina waa ku nahay inaanu cidna isu qaadqaadno oo wax ka sheeganno ma doonayno ta kale waxaa inoogu daranaad ogaataa wixii aan ka dagaalannay inaynu ama annagu samayno ama ehelkaygu sameeyaan ama madaxdeeda samayso taasun baa noogu daranoo aanaanu dulqaadan doonin kowde noo kaalay haddaad imanayso
إم مركز يوسف بدل الله والله هذلي يا كيس على ورسمنا والله هذلي يا تلو كي كلكم وها محمد عرب قال لهم يوها أدو إلا أفرش نول من مركز واحد كله والله صار هذلي وي وسارك الدون تاني كلي نين أنا صار هذلي مشروع وحكي له شرتي نكير حال كيسي وحن أم لين يا مركز دمبي سيدا عن مالين من سيج ويسو دريك كواركي شو بلان بلو بدل قبل عمرك هرانو شكتي و هويان امو هين و غادين بوها ها شوب اللام بلو بدلي تانم تحتويدو شو غابلي مالين شوب اللام بلو بدلو يسوغري برغري ما سيتي باي بحيو ايجا كلا انا نمك سيفي عن هذا لبضن بو يسوغري مالين تانا اد يا اد وحب ما هينو و هرجي سي برانو اسكي حرغونا اسكي جوغنا أيام كل يوم مركز وياه أحمد سليم مركب بدحوينا أيها والسير هذا ميان إذا خلاه يدك تحب بيدي ده محمد صورة قلبه إن الله قطعه